in aan maanta ku kala wareegayno en gaaskan cuntada lagu kariyo en xarunta wasaaradda oo aad maanta inagu wareejinaysaan ilaa laba kun oo yunit oo gaaska cuntada ah n dumarka soomaaliyeed boqolkiiba sagaashan waa kuwa isticmaala dhuxusha iyo xaabada cuntada lagu karsado qaaca oo ka dhasha isticmaalkaasna wuxuu dhibaato u geystaa uuna sababaa ilaa afar milyan oo ah dumar gaar ahaan ku nool dalkeenna tirada ugu badan ee dumarka ayaa ah dumar waxayna ku nool yihiin qaaradda afrika guud ahaan gaar ahaan soomaaliya wadan ahaan waxaan ugu badan nahay dumarkaas haysata dhibaatadaas caafimaad daro oe isticmaalka dhuxusha ay sababtay sidoo kalena dhuxusha waxaa khasaariya oo ay dhibaato waan ku haysaa waktiga xitaa ay haysteen gabdhaha soomaaliyeed oo ay wax kale ku qabsan lahaayeen dhibaatooyinkaas faraha badan ee isticmaalka dhuxusha eayaa keentay markaa in dhinacaas anagana an door muhiima aan ku wacyi gelino hadii allaha oodale ogolaado arintaan waay qaybk wayn ka noqoneysaa barnaamijka joogtaysan gaaka qodobkisa anaad ayuu qayb ka ayu yahay barnaamijkaas ayaana aadanan istimaalka dhuusha sidaas ayaan oga soo horjeednaa haweenka soomaaliyeed muhiim ayay u tahay in ay kaalintan weliba wacyigelin badan ka bixiyaan mashruucan lagu baahinayo isbeddelka cimilada sidii loogu hortegi lahaa isticmaalka dhuxusha marka dumarka soomaaliyeed haweenka guud ahaan waktiga hadda lagu jiro muhiim waaay ugutahay gaanna waxay kula dirirayaan kawaariijta gacanta kalena waxay ku wadaan hawshii isbeddelka cimilada ay ku saabsanayd waan la wareegnay haddii allaha ugu dalo ogolaado kambanigii da e o labadaa kun ee dumarka ah oo boqolkiiba kontan ay bixinayaan hay-adaha caalamiga haweenka soomaaliyeedna ay qaateen boqolkabiba aaa iyo in laga bixiyo waxaan u xil saaray ka wasiir wasaaradda haweenka ahaan iyo hogaanka guud ee gabdhaha haweenka so soomaaliyeed ku go'ansanay saddex agaasimo waaxeed agaasimaha waaxda maamulka agaasimaha waaxda haweenka agaasimaha waaxda wacyigelinta ayaa toos hadii allaha awooda la ogolaado lagala soo xiriiri doonaa annagoo wada gaarsiinayno qaybahan kala duwan ee hogaamiyaasha haweenka haddii allaha awoodda la ogolaado wacyigelin joogta ahna ay sii daban socon doonto maanta gaaska berri soolarka berri dambe iyada oo burjuka ah oo aan si looga faa'iidaysto dhibaatooyinka ay keenaysay dhuxusha iyo xaabada iyo qiiqa oo caafimaadka aan aada ugu fiicneen marka dhammaanteen maanta waxaan nahay dhuxusha kasoo horjeedna